miidaama dhagama leh intuu malag dhawaaqayo mufti iyo wadaadyo kulmiya diiday madaxdiiye xoog laysku maamulo siyaad maalin laga diidiye xilku meerta weeye hadduu kula macaanaaday xalka keliya ee noo muuqdaa waa mudaharaaduune maskan gogosha noo galay haddaan laga malaqsiinin saqdhaxuu na mirayaa ilay waabay madoobaaye walee macanga tale uu mulkiyaan lagu mafsuudayne qadaafa halkii lagu maqlay maraka haydeene xaajadu hadday imuran gasho laysku maadhaafo uu muuse tiisuun qabsado mucaaridna laalo shacabkuna siidhigay sugaan ilay way mitidayaane miina ninkii ku dheelay isagay imuruqa goysaaye ka macaasha idinkaa sharcigii geliyey meermeere xukuumadda waxaanu ugu baaqanaa dadka xidhan inay si degdega ay u soo daayaan waxaa la yidhi saddex gunnimaa jira oo nin kastoo xil ama xasanad ummadda u haya mabnuuc ka ah xilkaad hayso ku cadgooso xilkaad hayso ku aarso xurguf siyaasiya nima idiin dhexaysay xiniyaha qabo oo xadhig gogowgeli waa gunnimo waxaa sidoo kale gunnimo ah marka lagu weydaarto ama lagu qaandhaafo caarkaaga ee inta dhulka la jiido la bahdilo inay yarna beerka ka laado waa gunnimo waa xiniya taabasho waa wixii aynu ka dagaalannay oo aynu kaga hortagnay dowladdii macanka gaahayd ee maxamed siyaad barre oo isbidaysay awood iyo tamar aakhirkiina aynu toobiyaa ku ridnay gunnimo saddexaad baa jirto waxa weeye marka lagugu tilmaamo adigoo dalkan iyo dadkan usoo halgamay oo geed dheer iyo geed gaaban usoo fuulay oo laf dhabar u ah halgankii dib xoreyntii qaranka jamhuuriyadda Soomaalilan in deegaan dhan lagu tilmaamo inay yihiin qaran dumis oo ay Soomaalilan lidig ay ku yihiin oo loo arkay inay Soomaalilan mujaxaabinayaan oo loo adeegsado kuwa ay isku deegaan yihiin oo aragtidoodu aanay durugsanayn oo lagu sasabay xilal marka nin ciil qabaa lagu adeegsado waa gunnimo waxba lagulama hadhin soomaalidu waxay tiraa nin soo talin jiray hadduu tago waxay yimaadaan inaan talin jirin ninka soo talin jiray wuxuu buuxeeriyaa waxbuu la hadhaa laakiinse ninkaan soo talin jirin waxna ma xeeriyo waxna lama hadho xadhigga sharci darrada ee lagula kacay xisbiyada mucaaradka iyo wariyaasha maxalliga ee xaqdirka dhammaanteen waxaynu ka midaysannahay aynu ujeeddo cad ka leenahay inaanay helin maxaabiistaasi wixii xaq iyo xuquuq ay u lahaayeen ee uu u damaanad qaaday dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland maxaabiistaasi xadhigoodii hore may helin inay maxkamad lagu keeno waqtigii uu sharcigu siinayay oo ahaa muddo 48 saacadood ah iyadoo muddada hore xabsiga ay ku jireen muddo dhaaf ayaa maantana waxaa timid in xabsi xalaalayntoodii ahayd muddo 7 cisha ay ku marayso muddo dhaaf 5 cisha muddo dhaafkaas 7 ku dhow inaanay lagu hor keenin ama aan la keenin eedoodii xeerlaalinta iyo maxkamaddii dastuuriga ahayd ee xaq u lahayd qodobka labaad waxa uu yahay inaanay helin dhammaantood oo acmuujimihii sheegayey inay dhaawacyo qabaan ragga qaarkood meesha ku jira qaarkood xanuun leeyihiin oo dhaawacyada iyo jirdilka ay ka cabanayaan aan refeerto loo siinin oo ahayd inaan qodobka 42aad dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu sheegayaa inaan qofnaba jirdil loogu geysan karin sinaba inaan jirdil loogu geersan karin qofka maxbuuska waxa qodobka 72aad dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu damaanad qaaday maxbuuska inuu heli karo ama uu la kulmi karo qoyskiisa dhammaan waxaynu ka dhareegsannahay inaanay raggaasi arag qoysaskoodii oo muddo laga raadinayay saldhigyada magaalada Hargeysa iyagoo ay ku xidhan yihiin Madheera waxaynu soo gudbaynaa in amarkii maxkamadda ee ahaa in muddo dhaafkaas lagu soo celiyo ragga muddo dhaaf ku jira maxkamadda 7 cisho
أنا فلين تاسنا وشرعي كو قاتي كعنتو ذا بورسك جمهورية سومالان أو أمر كي دستور كجمهورية سومالان فلني كرسرية أنا مدول به هلين سو كرسرية وحن الله نهاي ونسعد الله نهاي حقه ذا يحقوق ذا لبري مايو نين الله بري مايو إن لسودايو وايو ودن كم واحد لقولي سي حقدير ربال قولي سي حقدير كيو ما أنت ناي كتيران عدل عكسية حمرج وح أصوت قال لمن ما أنت أيك تقال لمن دوران هدان تاس ل دي بلغتشان لما أنا محبيس تسجار كاوحران وأحلى الله يستاء الرسياسية رجع قارقود كم يشيلين قابط ما بيشوقين بقى يوسف جيس عبد الله الدريق بالله يغبط ما العلا والله يغبط صدي أضل القاضن ما إنه يلي ما إننا إن أي تمريد السومال لان كسي صعته أمركو تاغلين ينو حيركو أذيك عدقارا يشرعيه